xaawo taako magaceeda oo dhammi waxa uu ahaa sida dad badan ay la socdaan xaawo cismaan taako waxay ka mid ahayd gabdhihii halgamayaasha ahaa ee ka tirsanaa ururkii SYL sanadihii 1940 waxaa fallaadh lagu dilay magaalada muqdisho sanadkii 1949 haddaba waxa aan sidii loo dilay xaawo taako ka waraystay faadumo hiirad oo muddo dheer ka tirsanayd reediyo muqdisho barnaamijyo badanna ka samaysay halgankii gobonnimo doonka gaar ahaanna kaalintii ay ka qaateen haweenka Soomaaliyeed waxaan markii hore weydiiyey faadumo sababta loo dilay xaawo taako iyo ciddii dishay labadaba waxaanay ku jawaabtay anoo raadi muqdisho ka socda mar aan wax ka weydiiyey Xaliimo Godane oo ahaan jirtay waqtigaas gudoomiyaha ururka haweenka gabdhihii halgamahayay oo leegada ahaa Xaliimo Godane waxaan markaa weydiiyey xaawo cismaan taako kaalintii xaawo taako iyo sidii loo dilay sida adigu haddaba ii weydiisay marka Xaliimo waxay ii sheegtay in xisbiga SYL uu maalintaa lahaa banaanbax oo ku banaanbaxayay in xorriyadda ummadda Soomaaliyeed la siiyo xaawo cismaan iyo dad la socda ayaa waxaa looga tegay dirisiyoonkii xaruntii leegada inay sii joogaan dadkii badankiisuna waxay ku maqnaayeen banaanbaxaas marka xarunta iyadoo la joogo ayaa waxaa soo weeraray niman Soomaaliyeed oo markaa la lahaa waxay yihiin bro Italian ama Talyaaniga ayaa markaa watay dirisiyoonkii hadday soo weerareen in yar oo xaawo cismaan ay ku jirtana ay dirisiyoonka ku harsanayeen inay sii joogaan oo sii ilaaliyaan intaasi waxay ka hortagtay markaa dadkii soo weeraray inkastoo laga tira badnaa haddana waxay ahaayeen dad geesiyaal ah oo aan baqaynin marka xaawo cismaan waxaa la yiri dagaalka qayb weyn bay ka qaadatay oo dagaalkii raggii bay dhex gashay oo la dagaalamaysay nimankii soo weeraray marka nin ayaa fallaar wuxuu kaga dhiftay wadnaha ninkaas oo ahaa nin caan ah oo magaciisa aan hadda uu iga maqan yahay ummaduna markii uu ka soo horbaxo ay habaari jirtay ninka ayaa marka fallaartiisii ayaa dishay xaawo taako wadnaha kaga dhacday dagaalkaasuna wuxuu ahaa dagaal dad badan oo halgamayaal oo kale ay ku dhinteen gaar ahaanse iyadu waxay ahayd gabar dagaalamaysa oo markaa dagaalka ku jirtay qaybtiisa hore horaantii 70aadkii xaawo taako goobtii lagu dilay oo sida ay dadka muqdisho degani og yihiin ka horjeeda golaha murtida iyo madadaalada ee qaranka waxaa looga dhisay taallo lagu xusuusto iyadoo fallaadhiina halkii ay kaga dhacday kaga taagan tahay markaas waxaan kaloon faadumo hiirad weydiiyey ninka ay sheegtay in uu xaawo taako fallaadha ku dhuftay waxa uu ugu dhuftay ee uu u dilay wuxuu ka mid ahaa dadkii wax dilayay oo wax soo weeraray buu ka mid ahaa wuxuuna u dilay yani naciibka uu dhaqdhaqaaqaas u qabay SYL xisbigaas waxayna ilaa hadda shacbiga Soomaaliyeed aqoonsan yihiin inay ahaayeen dad uu isticmaalku watay oo markaa isku dayay inay dirisiyoonka la wareegaan oo markaa ay baabi'iyaanba wixii markaa yaalay oo dhanba waase dhacdo weyn oo maaragtay la xasuusto weeye dibadbixii lagu dilay xaawo taako sanadkii 1949 waxaa kaloo ku dhintay dad kale oo ilaa 10 qof gaadhayay markaas waxa aan faadumo hiirad weydiiyey maxaa xaawo taako oo keliya taallo loogu dhisay magaalada muqdisho waxaanay ku jawaabtay waxaa loogu dhisay horta dagaalka qayb weyn bay xaawo ka qaadatay mideeda kale gabar meesha lagu dilo ayay ugu horeysay oo dirisiyoonkii iyadoo daafacaysa lagu dilay oo daafacaysa dhaqdhaqaaqii SYL marka xasuusta lama ilaawaanka ah xaawo cismaan sidaasay ku mutaysatay faadumo hiirad oo aan ka wareysanayay sidii loo dilay xaawo taako sanadkii 1949